Haddaan nahay shacabkii Soomaali galbeed ama Ogaadeen, ninba siduu yaqaanaba, ee gudaha Ogaadeen jooga, run ahaantii wasaaraddan aan ka shaqeeya shaqaalaheedu maalinkii uu wadahadal ku socday dhegta ayaa noo taagnayd. Laba labaan hoos ugu weyneynana dhimaasha aadan waa joogo, aad ma garanaysaa, aad ma garanaysaa si shacabkan oo isugu weydiin karo fikirka. Halkaan isweydiinana waa wuxuu ahaa uun walaa halkan ku xiroominahay waya wada hadalkii kolkii la yidhi.